madaxweynaha Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa magaalada jidda kula kulmay boqorka sacuudiga boqor salmaan bin cabdicasiis iyadoona wafdiga madaxweynaha qada sharaf loogu sameeyey qasriga uu degan yahay boqorka labada dhinac ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal waxaana kulanku ku soo dhammaaday jawi degan iyo isfahan madaxweyne farmaajo ayaa kulankiisa waxaa ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda yuusuf garaad iyo safiirka soomaaliya u fadhiya sacuudiga ambasador daahir geelle kulanku markuu soo ilaaday ayaa waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee soomaaliya yuusuf garaad madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo iyo wafdi hogaaminayo ayaa oon ka mid ahay ayaan ku joognaa magaalada jidda waxaana booqashada madaxweynuhu ka dambeysay martiqaad rasmi ah oo uu ka helay boqorka dalka sacuudiga markii madaxweynaha wafdigiisu yimaadeen halkana si qurux badan ayaa loogu soo dhaweeyey maanta waxaa qadana la kugu sameeyey qasriga boqorka oo uu boqorku noo sameeyey madaxweynaha wafdigiisa waxaana goobjoog ka ah mas-uuliyiin badan oo sacuudi ah halkaas ayaa qadadii la agaasimay markii ay dhammaatay waxaa wadahadal ku yeeshay madaxweynaha iyo boqorka iyadoo goobjoogna aan ka ahayn wafdiga iyo dhinaca kalena sacuudiga mas-uuliyiin ka tirsan oo sare galabta caawa fiidkii waxaa magaaladan jidda qasriga wafdigu degan yahay kusoo booqday oo ugu yimid madaxweynaha amiirka leh dhaxalka boqortooyada halkaas ayaa wadahadal lagu yeeshay labada dhinac waxaa kaloo jiray wasiirka arrimaha dibadda oo isaguna nagu soo booqday halkan oo aan wadahadal la yeelanay sanduuqa horumarinta sacuudiga ayaan isagana mas-uuliyiin ka socotay wadahadal yeelanay marka runtii waxay ahayd wadahadaladii laga wada hadlay oo lahaa dhinacyada difaaca in layska kaashado la dagaalanka argagixisada dhinacyada ganacsiga iyo horumarintiisa dhinaca horumarinta dalka iyo kobcinta dhaqaalaha dhinacyo badan lahaa meelihii laysku soo qaaday oo dhan runtii waxay ahaayeen kuwa aad iyo aada laysugu afgartay xiriirkeenna oo aada u fac weyn oo qoto dheerna uu noqday xiriir kasii xoogan sidii hore ballamo kalena la ballamay natiijada socdaalkanna aan filayno haddii ay bayraahdo in dhowaan laga arki doono laga dareemi doono xiriirka labada dal iyo gudaha Soomaaliya Libaan Cali Guuleed Koonfur Galbeed TV magaalada Muqdisho